waa galabnimo jimca ah taariikhduna ay ku beegan tahay 11 bisha Diseembar sanada 2020. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Ajandaha qaran ee haatan lagu lafaguro masraxa siyaasadda Soomaaliya waa doorashooyinka 2020-2021-ka kuwaas oo madmadu uu ku jira haddii waqtigooda ugu dhacayaan qaab xor oo xalaal ah. Mas-uuliyaddaasi in ay si wanaagsan u gudan doonaan madaxda muddada yar u hartay, ugana horreeya madaxweyne Farmaajo, ayaa su'aal ay ka taagan tahay maadaama ay dhankooda doonayaan in ay ku soo laabtaan xukunka. Farmaajo iyo taliyaha hay'addana wasuugidda NISA, Fahad Yasiin Xaaji Daahir, ayaa qaaday tallaabooyin ay dhabaha ugu xareeyaan qorshahooda, kuwaas oo sababi kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni inuu galo dalka. Bilooyinkii la soo dhaafay maamulka Farmaajo ayaa dhaqan geliyay siyaasad uu ku afduubtay qaar ka mid ah doorashooyinkii madaxtinimada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, walow qaar kalena uu ku fashilmay. Hoggaanka waddanka ayaa tallaabooyinkaasi ugu diyaar garoobayay in uu ku hareereeyo doorashooyinka qaranka, isla markaana uu ku soo laabto. Marka laga reebo codeynta Hirshabeelle, codbixinta labada maamul kale waxaa ku daatay dhiig, balse waxay dhammaantooda ka siman yihiin boobka iyo laaluushbixinta oo lagu qiyaasayo $100,000 Mareykanka ah. Bartamihii Juun, madaxweyne Farmaajo wuxuu Muqdisho ku casuumay madaxda maamul goboleedyada, balse way ka diideen waxayna dhexdooda ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay aakhiritaankii ugu yareen madaxda dalka. Wejiga koowaad ayaa ku soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin. Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen inay ku laabtaan wejiga labaad, iyagoo cuskaday in madaxda dowladda aysan daacad ka ahayn wadahadalka. Qodobada ugu waaweynaa ee la isku hayay waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod ah oo kalkii dambe uu ka tanaasulay madaxweyne Farmaajo oo la wariyay inuu ku dhignaa in badan, iyo qadiyadda gobolka Gedo oo ilaa iyo haatan weli miiska saaran. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wadahadalka sii waday iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyadoo Farmaajo ay weheliyaan maamulada taawacsan oo soo saartay wax loogu yeeray heshiis siyaasadeed. Kadib dadaalo ay sameeyeen wakiilada beesha caalamka, madaxda ayaa bishii September isugu tagtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ugu wada xaajoodeen qodobada la isku hayo soona saaray heshiisku aadan doorashada. Heshiiskaasi wuxuu xiriirinayaa geedi socodka doorashooyinka iyo habraaca loo marayo, waxaana qodobada ku jira ka mid ah qaabka loo dhisayo guddiyada maamula iyo codeynta oo haatan muran uu ka jiro. Maamulka Farmaajo ayaa jabiyay heshiiska markii uu Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uu ku riixay in xubnaha ku matalaya guddiyada ay ku soo daraan askar, shaqaale dowladeed iyo jamaahiirta fila Soomaaliya. Mid oo musharrixiinta oo tallaabadaasi ku qeexay isku day lagu doonayo in lagu boobo doorashooyinka soo aada ayaa ku goodiyay inay qaadayaan tallaabo haddii madaxda dalka ay ku adkaystaan hanaanka ku shubashada. Ismari Waaga ayaa weli taagan, waxaana daneeyayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay ku baaqayaan in wada ogol la helo sida ugu dhaqsiyaha badan si waqtiga uusan u dhammaan iyadoo khilaaf uu jiro. Xubnaha lagu murunsan yahay ayaa ka kala tirsan guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo xulista wakiilada Soomaaliland. Kala diridda xubnahan waa xaalka ugu wanaagsan ee dalka ugu badbaadi kara qalalaaso siyaasadeed. Dhanka kale, sida laga arkay baraha bulshada, dowladda hoose ee magaalada Garoowe ayaa amar ku siisay booliska in la fujiyo boorar loo dhijiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Baaxda warbaahinta oo isku dayday in sababta ay ogaato ayaa saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Garoowe waxay u sheegeen in xafiiska maamuuska brotokoolka ra'iisul wasaare Roble uusan soo marin waddadii saxda ahayd, isla markaasna aysan ku wargelin dowladda hoose inay damacsan yihiin dhejinta boorarkaasi. Xafiiska brotokoolka ra'iisul wasaaraha ayaa isagoo aan soo ogeysiinin dowladda hoose ee Garoowe ayaa tagay goobaha madbacadaha kadibna dad u xilsaartay in laga taago boorarka qaybo ka mid ah magaalada Garoowe. Sidaasi waxaa warbaahintu u sheegay sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee Garoowe. Wararka ayaa sheegaya in arrinkaasi la xaliyay kadib markii xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ay qirteen in qalad ay ahayd tallaabadan. Wararka ayaa sheegaya in wadahadal ay wada yeesheen xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble, qaladkiina la saxay lana fasaxay in dib loo dhejiyo boorarkii ra'iisul wasaare Roble. Dhanka kale, ila wareejin lagu kalsoon yahay oo ka tirsan fila Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Soomaaliya ogolaaday inuu wadahadal la furo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Cabdixaanshe Cabdullaahi. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in guddoomiye Cabdixaanshe cabashadiisa uu ka dhageysto kadibna lagu qanciyo inuu ogolaado guddiyada amaba isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada si fila Soomaaliya isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda gudaha. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed isla markaasna ka socda gobollada waqooyi ayaan weli lagu darin guddiyada doorashada la xareeyay ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sababta lagu sheegay inuu wada hadal jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyay inuu dhageysto dooda guddoomiye Cabdixaanshe oo macquul ah sida la sheegay. Cabdixaanshe Cabdullaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaawista guddiyada gobollada waqooyi, waxaana tan iyo markii la magacaabay isa soo taraya dooda ka taagan. Fila Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la galayso Cabdixaanshe isaga dejiso culaysyada la saaray ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kalena haddii guddiyadaasi ay wax ka beddesho, waxaa la sheegay inay doonaysa inaysan waxba ka bedelin kuwa kale, iyadoo sabab ugu dhigaysa inay dhegeysato cabashada guddiyada wixii macquul ahna ay beddeshay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay inay tilmaamaan dadka ay doodda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo beddelo amaba layskula arko. Arrinkaasi ayaa la sheegay inay ahayd calaamad muujinayso in fila Soomaaliya ay soo dabacday. Dhanka kale, beeraleyda ka ganacsata qaadka miraaga ee dalka Kenya ayaa waxa ay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ku cadaadinayaan in si dhaqsi leh uu ula xaajoodo dowladda Soomaaliya si loo bilaabo dhoofinta jaadka si loo yareeyo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta aagagga uu ka baxa qaadkaasi. Guddoomiyaha ururka beeraleyda iyo ganacsatada deegaanka Miraa
Kimathi Munjuri ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo qaadka mirooga oo maalin kasta loo soo dejiyo celcelis ahaan 50 tan oo qiimihiisu yahay qiyaastii 16 milyan oo shilinka Kenyanka, qiyaastii 5 bilyan oo shilinka Kenyanka oo laga heli lahaa jaadka mirooga ayaa luntay 10 bilood ee la soo dhaafay. Waxaana hore jaadku la wadaagi jirnay ganacsatada Soomaalida kuwa wax ka dhoofiyay Nairobi. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka, Mr. Uhuru Kenyatta, inuu naga caawiyo arrintan, ayuu yiri Mr. Munjuri. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay joojisay qaadkii ka iman jiray dalka Kenya. Walowsa waxaa loo joojiyay dowladda ay ku sheegtay inay tahay kahortaga cudurka corona, balse la aaminsan yahay inay tahay arrimo siyaasadeed. Jaadka mirooga ee ka baxa dalka Kenya ayaa maalin walba waxaa si dhow Maleysiya lagu soo geliyaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo oo doon lagu keenay xeebaha Muqdisho, waxaana dhowr jeer ay booliska Soomaaliya meel fagaaraha ku gubeen jaad fara badan oo laga keenay dalka Kenya. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhaawacay askari booliis ah oo shalay isku dayay in uu rasaasayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Falkan ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir oo uu kormeer ku sameynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilli uu kasoo laabtay dhagax dhiga wada laami ah oo laga dhisay degmada Kaxda. Xog ay heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaysa in guddoomiyaha gobolka uu kormeer ku tagay jid laga dhisay Wadajir, kormeerkaasi oo ahaa mid aan hore loo sii shaacinin. Waxaana markii uu meesha tagay uu diiday askari booliis ah oo sheegtay inuu aaggaasi ka taliyo, laguna soo wargelinin booqashada guddoomiye Cumar Filish. Ciidankii la socday guddoomiyaha ayaa la sheegay in askariga qoriga ay kula dhigeen, kadibna ay ka saareen qasnadii ku jirtay, balse uu askari ku dhaawacay xabad raacsaneed qoriga. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus u geystay askarigan, iyagoona dhaawaciisa hore u qaatay kadibna iska dhigay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir. Markii uu bilaabay in uu rasaas rido, qoriga ayaan kula dhignay, kadibna waxaan gaariga buruufta kula cararnay duqa magaalada. Nasiib wanaag, hal askari ayaa nooga dhaawacmay, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidanka ilaalada Cumar Filish. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho arrintani ku saabsan. Xiriir lala sameeyey maamulka gobolka Banaadirna waa uu ka gaabsaday inuu arrintani ka hadlo. Dhanka kale, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyay uu ka taagnaa muran baahsan. Qoraalka oo ka koobnaa labo bog ayaa waxay midowga musharaxiinta si toosa ugu direen xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya, iyada oo la ogeysiiyey dalalka beesha caalamka ee saaxiibada la ah Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa qaramada midoobe iyo beesha caalamka ugu baaqay in aysan ka indhaqarsanin xaaladda xakiran ee dalka Soomaaliya oo ay ka abuurtay xiisada doorashooyinka, taas oo ay hanaankeeda ku kaliyeysatay dowladda federaalka sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale waxaa qoraalkaas oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka lagu sheegay in beesha caalamka ay ka aamustay xatooyo doorasho hore uga dhacday maamulada dalka, taas oo keentay ayay yiraahdeen in madaxweyne Farmaajo ku dhiirada doorasho boob ah oo uu ku shubto. Waxay si cad ugu sheegeen qoraalka in midowga musharaxiinta aysan kasoo horjeedin heshiiskii doorashada ee bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, balse ay ka walaacsan yihiin hanaanka loo fulinayo heshiiskaas oo ay ku kaliyeysatay dowladda federaalka. Xaqiiqa waxaad ka helaysaan